dad badan oo aad ugu xiran Channel ka horseed Fanny Media ayaa waxa ay soo waydiyeen warbixin ku saabsan marka ay noqoto dhinaca aflaamta musalsalaadka ee Turkida. Haddaba maanta waxaan warbixin idin kaga samayn doonaa filmka Ambassador ama gabadha ambassadorka ee musalsalka caanka ah ee Soomaaliduna sida weyn u xiiseeneysa ee waddanka Turkiga. Haddaba maxay uga tagtay qaybta doorka hoggaaminta ee attractionnimo Naslihan Ataglu? Ayaad ku ogaan doontaa muuqaalka yaase beddel u noqon doona oo aad isleedahay, balse sida dhabta aan idinkugu soo gudbin doona isla muuqaalkani. Laakiin oo saar maasali daawade taawadayaasha Turkida iyo sidoo kale Soomaalida ee xiiseysa aflaamta musalsalaadka kuma faraxsana si aad ah haddii mid ka mid ah aktarada hoggaaminaya musalsalka ay ka tagaan. Marar badan ayay sidaas oo kale ay ku dhacday marka laga reebo isbuucan oo ay heleen akhbaarta ku aadan in xidigada musalsalka caanka ah ee gabadhii ambassadorka Naslihan Ataglu ay ka tagayso mashruuca ama musalsalka laftiisa. Arrinta waxay ku noqotay arrin lama ilaawaan ama filanwaa ah, iyada oo sidoo kale ay musalsalka gabadhan bedeli doonto mid ka mid ah attractionnada Turkida ee musalsalaadka jira ee loogu jecel yahay. Haddaba maxaa dhacay? Shirkadda soo saarta filim musalsalkan ee O3 Media waxa ay ka shaleynaysaa in ay weliso warkaasi maxaa yeelay xaalad caafimaad jirta awgeed Naslihan Ataglu waa ay ka tagaysaa oo kama sii qayb qaadan karayso musalsalka gabadhii ambassadorka. Intaa kadib waxa ay isbedelay ku sameeyeen sheekada ama qoraalka sheekada filimka ama musalsalka, waxaana dhici doonta in aysan Naslihan qayb ka noqon doonin mashruuca ama musalsalka xalqadaha cusub ee soo aadan. Soo saarayaashuna waxay u rajeeyeen in si dhaqsala gabadhaasi caafimaad degdeg ah ay u hesho. Taa beddelkeeda, atrishadu waxa ay macsalaamaysay gabi ahaanba TV-ga musalsalka uu ka soconayo, waxaana ay taageerayaasheeda u ballanqaaday in ay goor dhow lab kulmi doonto mashruuc cusub oo musalsal ah, waxaana ay si rasmi u shaacisay in ay ka tagtay musalsalka Ambassador ama gabadhii ambassadorka. Haddaba booskeeda maadaama Naslihan Ataglu ay ka tagtay yaa lagu bedeli doonaa? Waa atrishada caanka ee Tuuba Biyo Kustuun oo aad ku taqaanaan magacyo kala duwan sida Caasi, Lamiis iyo kuwo kale oo fara badan haddii aad daawatay aflaamta Turkida. Haddaba waan filayaa xogtaasi inaad ka heshay mahadsanid daawade. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna. Sidoo kale daawada subscribe saaro channel-keena Horseed Fanny Media. Waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad ugu bogto. Waad ku mahadsan tahay.